Shirkadda Somgas oo shirkad ka shaqeysa adeegyada gaasta wax lagu kariyo ayaa waxay sameysay qiimo dhimis ugu ballaarnayd oo ah 333% iyadoo ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka toddobaad ee Somaliland. Waxaa faahfaahinaya madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Somgas, Barkhad Maxamed Hurre. Waxaa shirkadda Somgas oo ah badbaado deegaan, shirkaddii gurma deegaan ee dalka keentay adeega gaaska ee lagaga reysanayay dhuxushii iyo dhirtii go'aysay waxay maanta ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh, ha ahaato kuwa hadda isticmaala iyo kuwa berri isticmaali doonaba, inaanu qiimo dhimis weyn u samaynay oo ka kooban laba dhinac. Dhinaca agabka cusub, qofku markuu ku soo biirayo qiimuhu waa 333% ayaa laga jabiyey, oo sadkii iyo gaaskii iyo haantii uu ku heli doonaa si jaban. Waxaa kaloo iyadana aan ugu bishaaraynaa dhammaan macaamiisheedii hore ee karan kastamariska ahayd inay iyaguna ku heli doonaan qiimo aad u jaban, 120% oo gaastiya, oo tusaale ahaan noqon doonta haanta $25 ahaan jirtay ay maanta tahay $20 oo socon doonta iyadu in muddo aba oo aan ku koobnayn intan ay carood u tahay. Waxaa kaloo aan ugu bishaaraynaynaa bulshadeeda reer Somaliland inuu qalabka aanu keenay yahay qalab leh dhammaan taxadiraadkii la isticmaalayay gaaska, ha ahaato safety measureskii haamuu lahaayeen, ha ahaato shooladaha oo leh daaradamiyihii shidayay ismana. Sidoo kale Barkhad Maxamed Hurre waxa uu sheegay inay dhowaan samayn doonaan mashruucii ugu weynaa oo ah kaydka gaasta berbera, iyadoo wadamada jaarka la Soomaaliland ay gaadhsiin doonaan gaastaasi. Inaan dhowaan insha allah hirgelin doono mashruucii ugu weynaa ee kaydka gaaska berbera gas terminal, kaas oo wax weyn ka bedeli doona qaab dhismeedka gaaska dalka oo keeni doona in qiimaha gaasku uu jabo, sidoo kale gaasku noqoto mid joogta oon dadku aanay ka warwarin inay ka go'i doonto. Waxaa kaloo mashruucaasi noqon doonaa mid wax weyn ka tara qaab dhismeedka dhaqaalaha dalka, wax soo saarkeena iyo dhoofinteenaba waa laga yaabaa inuu si fiican uga taro, oo wadamada jaarka ah aynu gaasta gaadhsiino iminkana waa noo socotaa insha allahu tacaala. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan xubnaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha naga shaqeeya, wasaaradda deegaanka ugu horeyso, wasaaradda tamarta iyo maaliyadda, oo aan leeyahay aad baa ugu mahadsantihin mar kasta sida qiimahale aad noo soo dhaweysaan. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.